sharciyada ciyaasha Mareykanka ee wada dacwada ka dhanka ah madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan markhaati furayaal kale ka wareysanaya qaabka madaxweynuhu ugu cadaadiyay mas'uuliyiinta dalka Ukraine inay baaritaan ku furaan madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka Joe. Sideed xubnood oo weli qaarkood u shaqeeyaan dowladda ayaa la filayaa inay toddobaadkan hortagaan guddida sirdoonka ee aqalka wakiilada. Dhegeysigan xubnaha ayaa si toosa looga daawan doonaa telefishinada. Gordon oo ah danjirii hore ee Mareykanka u fadhiya midowga Yurub ayaa xubinka ugu sarreysa ee markhaati furayaasha. Waraysiyadii hore uu bixiyey Mr. Gordon oo ugu deeqay ololihii Donald Trump $500,000 ka hor intii aan lagu magacaabin danjiraha Brussels ee Mareykanka ayuu ku sheegay inuu horaantii bishii September uu sheegay mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha Ukraine Volodymyr inaanay heli doonin taageerada military ee Mareykanka ka hor intii aanay kiis dacwado aan qarsoonayn ku furin Joe. Waa arrinta laf dhabarka u ah baaritaanka ay wadaan sharci dejiyeyaasha aqalka wakiilada ay ku doonayaan in madaxweyne Donald Trump ku soo ogaan dacwada ay doonayaan inay xilka lagaga xayuubiyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu beeniyay inuu wax khalad ah ku kacay. Asiye Maxamed Cabdi, Star TV.